madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula qaatay danjireyaasha iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho waxaana uu madaxweynuhu la wadaagay sidee uga go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya qabsoomidda doorasho hufan iyadoo la raacayo heshiiskii 17 Sebtembar ee 2020 ay wada saxiixdeen maamul goboleedii dowladda federaalka ee Soomaaliya gabagabadii ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa sida lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha ayaa ugu horeen ka warbixiyay horumar uu sheegay in laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu hareyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada diyaarinta gudiyada madaxa banaan ee qabsoomida doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka madaxweynaha ayaa intuu khudbada jeedinayay waxa uu yiri tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomida doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumayso hor u socodka dowladnimada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyay dadaalada xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorasho isagoona adkeeyay in muhiim ay tahay in la sii anbaqaado qorshayaasha kale ee lagu hirgelinayo doorashada dhankooda wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Isween ayaa dhankooda sheegay in muhiim ay tahay in tallaabo hore loogu qaado sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorashada waxaana ay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda in si wadajir ay u qabtaan doorasho loo wada dhan yahay Maxamed Ali Maxamed TV-ga Shabeelle Muqdisho.